مدحيناها جمهورية فدرالك الصوماليا مدحنا حسن الشيخ محمود كدهان شعب الصومالية يكون نول ذلك جدي سيدي بدي سبا وحنيك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحنا مدحوينة مهاد أردن وحيوسك نات إلهي سبحانه وتعالى وذلك أن كسو دوتشي مرحلة أذك oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amniga maanta waxaan runtii cagta saarnay isla markaana aan kaabiga u taaganahay inaan dhameystirno hay'adaheenni aasaaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna dan madaxweyne sida aan ognahay shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo wakiiladaasi waxay ka soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin isla markaana dhammaantood application ama codsi u soo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la'eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo xushay in aad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada taas oo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag eeyna hortaala. Maanta mudane madaxweyne waxaan ognahay ka sokow mashruucaaga tamuuxa ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan horyaala oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa amniga si loo sugi lahaa abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa sidii dastuurka u dhiso daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dib u eegistiisa loo soo gabagabeyn lahaa sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho sidii wadahadalka walaalaheena Soomaaliland looga nibkeeni lahaa oo loo gungaari lahaa iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo da'irta Soomaaliyeed shaqo sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan ballan qaadayaa adiga madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqeyn doono har iyo habeen una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa taasoo ay ugu horeyso kadib dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad tayo leh oo u qalanta in ay samato bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed mudane madaxweyne mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan isla markaana aan dhammaanteenudu istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadina dadkeena dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayn muddada dheer aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne.